دولدا فدرالكا صوماليا يا إمارات كويديسي إن أي دمعسيين إن دلكا أي كابوران فوضى يبركع هرسيدا بربر سيدا درالكا ليبيا يا يمن وريهنا مقالدا مقدشو هاجر عبدالقادر نور يا وركا مقدشكا صدري وزيرك ورحافينتا حكومة فدرالك صوماليا إسمان أبوكر دوبي أو شرجرات وقبتا مقدشو أي أيدن كل الأجيدي دولدا إمارات كعربتا كدين مركي قرالكا صوبحي وزاردا arimaha dibadda imaraadka ay ku tilmaameen dawladda federaalka mid ku milgaar ah wasiir dube ayaa sheegay in imaraadka dalka Soomaaliyeed ay la doonayaan fowdo iyo barakac la mid ah dalka Liibiya iyo Yemen dadka Soomaaliyeedna ay dhagartad ka fiijigan yihiin waa sida uu hadalku dhigay warqada imaraadka waxa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dawladnimada Soomaaliya oo ay dawladda inkiraya taasoo abuureysa إن هذا الكي هل كان لقى لها دور هذه أهد ولدي مجرتو يورغد دولد دا إماراتك كتمي أي سلا السعودة ورغد دا وحكم وغدا إن إماراتك وكرب صوماليا إن النقطة سيدا يمن يلي بيوكلا أو أي كابورتو فوضة يبركة وانا وحا شعبك الصوماليين كفي يتشيقين يهين سببتوها في المدى هوروركا يا فوضة دا ومدى الصوماليين هوري وصوداوت وديرك وحا وشاقي إن إماراتك أي كدل بنيان إن عديان وجود كفرينتاس oo geef ku ah booyiri qarnimada Soomaaliyeed raali gelinna ay ka bixiyaan iyadoo waxa soo dhana lagu sameeyay annagoo ah dal iyo dad ka soo kabanaya burbur iyo dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa waxaan dawladda walaalaha ee Imaaraadka ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalka geefka ku ah qarnimada iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato dhinaca kale wasiir dube ayaa wax laga weydiiyay dib u dhac ku yimid hanaanka doorashada waxana uu ku jawaabay wad aragtaa tanaasulka shacabkii Soomaaliyeed iyo dunida oo dhan way aragtaa hadda madaxweynuhu markii hore garow soo jeediyay waxa la codsaday meey Muqdisho hadana in bay dhabal isugu tago gudidii waa lagu soo heshiyay Google kaloo dhigay mar walba waxaan rabnaa in doorashayno qabsanto dawladda waxa ka go'an iyo hoggaanka xukuumadda in dalkan doorasho ka dhacdo hadii wad arkaysaa in la jiidayo oo aan la qabin in doorasho dhacdo waxa laynala rabaana waxa weeye in layn dib layno cudbi innaga waxa inaga go'an in doorasho dhacdo wax kasta oo tanaasula madaxweynaha wakiil baarlamaanka hadlay waad xasuusataa inta jeer ee uu tanaasulay inta jeer uu tanaasulay odogay ilaa haddana waa sii wadayna ma naqaano inta deed socon doono waan wadayna laakiin inta doorasho dhacayso ee laysu imanayo ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dalkeenna oo barwaaqo ah doorasho ka dhacday si nabadgelyo ay noogu dhacday oo aynu wada guuleysanayna Ilaahay ka rajaynayaa niyadana waxa raayeen shacabku khayr u sheegaan dadka meelaha wax ku qorqoraya iyo waaqacu qaraba inay kala duwan yihiin aanu sheego magaaladu waa nabad gacanta maana bay ku jirtaa waxaynu u samaysanay ciidamada amniga inay amniga aynu ku seexano oo ay shacabku ku seexdaan shaqadiina way noo hayaan dalkuna way noo degan yahay hawshana si fiican u socotaa dhaqaalaheennu uu socdaa dadka jecel inaynu dib u noqono waxaan rabaa inaan fursad la siiyo Haajir Abduqaadir Ahirtiin TV Muqdisho ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking Dexo application ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application ka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegada IBS Bank.